كسود دواد وركي وقدم بي ورباهين تعلن سيد ميديا حوغا حساسي ايان كلو وداغينا فضلا نالجوك او سبسكراب سار قيبت يوتيوب كا قيبت فيسبوك غانا فلو صوده ورك حوتيين تا ايان مركا لوير علوسكو قادي قدها دالكاسي يهود شعب كا يهود اي كسوغان عاصمة داسي ايا كعبان ايا غانتالة كا ايمان ايا مارين كا قصا اسلام مركاسينا قلقل كو ابوري دفاع اسرائيل اوغبي اهام بمركا قار ان شقينينين مصيبة حوغان ايا كرد عدي مدهوينها التركيغا ايا اوحان جبي مركا لدالكاسي يهود هادي ان كوهر ريو عيدمد اسرائيل ايا شيغي ان اي كهر تغين غانتالة دولك لغا سو توري او اسرائيل كسو ردي غوبل كبدعس هادابا ورركي اوغدن بيا وحا اي شيغيان راديه اسرائيل ايا شيغي ان اي لبق رح اي كردعين بدعس ميل او دو إليد وحانا جيرا تهون اح ان اي كهر تغان غانتالة اما دياردها ان دوليها لهين اي كإيمانيا دالكاسي يمن هادابا سيناد اوكتهين weerarka waa ay xoojiyeen ururka xuutiyinta isla markaasina badda cas ayay aad u weerarayaan dhaqaale xumo ayaa soo gaartay dalkaasi yahuuda isla markaasina maraakiibtoodi iyo ganacsigoodi dhulka ayuu galay haddana magaaladaasi ayay digada ka dhigayaan ururka xuutiyinta geesta kale wariyaha al jazeera kasoo warramay dhankaasi yahuuda ayaa sheegay in dhawaaqa seeriga laga maqlay magaalada ilid ee ku taala badda cas isla markaasina xuutiyinta ayaa halkaasi daroon iyo gantaalo ku soo weeraray shacabka halkaasi degan ee yahuuda ayaa aflamadi yeeray isla markaasina ka cabanaya gantaaladaasi dawladda israa'il ciidamada ayaa iska hor imaad xoogan kula jira ururka xamaas ee ku sugan marinka qasa afayeenka dawladda israa'il ee ciidanka ayaa ku dhawaaqay go'doominta qan yunis taasoo qayb ka ah dadaalada lagu burburinayo nidaamka xamaas waxaana raadinaynaa ayuu yiri inaan burburino awoodda xamaas waxaana helnay mid ka mid ah dukaamada ugu waaweyn ee hubka meel u dhow iskuul ku yaala marinka qasa daawadayaal hadaba sidaad ogtihiin saacadihii lasoo dhaafay dagaal xoogan ayaa ka socda marinka qasa isla markaasina jab xoogan ayaa lagu gaarsiinayaa yahuuda sidoo kale gantaalada marinka qasa ka imaanaya kuna wajahan magaalooyinka yahuuda ayaa qalqal xoogan ku abuuray yahuuda ciidanka ayaa iska hor imaadyo ba'an kula jiro ururka xamaas ee gaza ciidamada ayaa duqeeyay 250 bartilmaameed oo ku taala marinka qasa oo ay ku jiraan goobo laga soo tuuriyay gantaalada laguna ridayay dalkaasi yahuuda ayuu yiri afhayeenka waxa uu hadalkiisa ku sii daray waxaan rabnaa inaa dagaalkani uu ku dhamaado qaab xaqiijinaya in xamaas aysan awood u lahayn inay u hanjabto israa'il sida keliya ayaa ah in la sii wado cadaadiska culus ee xamaas waxaana abuurnay hab cusub oo aan shacabka ugu ilaalin karno qaladaadka xamaas kuwaas oo u adeegsada gaashaanka aadanaha sidoo kale waxaan ka dhignay xisbullah qiimo culus oo ay ku bixiso weerarada israa'il ayuu yiri uma dulqaadanayno cid kasta oo ku kacda rabshado ka baxsan qaabka sharciga ah isla markaasina cid kasta oo soo weerarto shacabka yahuuda waan difaacaynaa ayuu leeyahay afhayeenka ciidamada ee yahuuda guutada alqasam ayaa ku dhawaaqday in ay duqeeyeen dadka cadowga ah ee ku sugan goobta taageerada militari ee sufa sidoo kale waxay sheegeen in halkaasi ay gantaalo badan kaga qabsadeen ciidamada gumaystaha ee yahuuda ahi raadiyaha ciidamada israa'il ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa dhulka ee waqooyiga iyo koonfurta qasa uu sii socon doono bil dheeraad ahi marka loo eego qiimeynta ciidamada amniga raadiyaha ciidamada israa'il oo soo xiganaya ilo wareedyo ayaa sheegay in ciidanku ay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan xamaas taasoo horseedi doonto in dib loo bilaabo wada xaajoodka shuruudo wanaagsan waa sida ay hadalka u dhigeene saacadihii lasoo dhaafay markii la jubiyey hadda waxa ay sheegayaan ciidamada yahuudda ama kuwa amniga in ay shuruudo cusub bilaabayaan waxa ayna doonayaan inay xamaas la heshiiyaan isla markaasina maxaabiista ku xiran marinka qasa ay kala hadlaan xamaas si loo soo deeyo hase ahaatee xamaas ayaa sheegtay in arrintaasi ay suuragelaynin haddana waxa ay sheegayaan in yahuudda ay weli ku jiraan gudaha marinka qasa waxay haayaanna ay soo deeyaan dagaalna aan diyaar u nahay ayay yidhaahdeen wariyaha aljasiira ayaa soo sheegay in lix gantaal lagu garaacay goobta raadeerka israa'il ay ku leedahay beeraha shabaa ee la haysto wariyaha aljasiira ayaa soo sheegay in ciidamada israa'il ay duqeeyeen goobo madaafiic ah oo ku dhegan beeraha shabaa ee koonfurta lubnaan dhinaca kale madaxweynaha turkiga erdogan ayaa sheegay in israa'il ay qiimo weyn ku bixin doonto haddii ay ku dhiirato inay disho xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamka ee xamaas ee turkiga ku sugan iyadoo la eegayo dagaalka sii socda ee tel aviv ay ka bilowday marinka qasa erdogan waxa uu macneeyey in dunida ay og tahay inta uu turkiga ka gaaray dhinaca sirdoonka iyo amniga isagoo carabka ku adkeeyey in xamaas ay tahay dhaqdhaqaaqa iska caabinta oo dagaalyahanadooda ay ilaalinayaan dhulkooda ayuu yidhi
waxa uu sheegay in mustaqbalka gasa ay go'aan ka gaari doonaan falastiiniinta israa'iilna ay tahay in ay soo celiso dhulkii ay qabsatay waxa uu diiday in uu ka hadlo qorshe loo doonayo in lagu sameeyo aaga dhuxusha ee gasa waxa uu arintan u arkaa ixtiraam la'aan falastiiniinta ay ayuu yiri waxa uu inta ku daray dhulka gasa waxa iska leh falastiiniinta dadka falastiiniinta ahna waa kuwa go'aaminaya waxa dhici doona iyo cidda xukumi doonta dhulkaasi ayuu hadalkiisa si raaciye madaxweynaha turkiga Haddaba shacabka Yahuuda ee ku sugan caasimadda ayaa ka cabanaya gantaalada ka imaanaya marinka qasa isla markaasina seeriga marka uu yeero waxa ay is oranayaan in gantaaladii la qabtay hase ahaatee gantaalo fara badan ayaa ka soo baxsanaya nidaamka difaaca ee dalkaasi Yahuuda isla markaasina gudaha ayay ku daadanayaan halkaasi burbur xoogan iyo qasaare ayuu gaarsiinaya sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan shan qofood ayaa ku dhaawacantay gantaalo laga soo riday dhanka ayuu marinka qasa kadib markii nidaamka difaaca ee Yahuuda uu ka farbaxsaday hase ahaatee burbur xoogan ayuu gaarsiiyay gudaha Yahuuda kala go' ma laha duqeynta marinka qasa dagaal xoogan ayaa ka socdo ciidamada Hamas qaarkood waxa ay sameynayaan gantaalo toos ah ayay ku ridayaan gudaha dalka Yahuuda iyo qaybaha ay hore uga qabsadeen dalkaasi Falastiin si kastaba ha ahaatee weerar xoogan ayaa ku socda hadda waa ay jilceen ayaa la leeyahay Yahuuda wax kasta oo ay sameyn kareen way sameeyeen hase ahaatee awooddoodii ayaa daciiftay wararku waxa ay sheegayaan in dhexdooda ay iskhilaafsan yihiin isla markaasina ay kala shakinayaan saraakiisha markii ay jiida hore ka soo laabtaan ay gudaha dalkaasi yimaadaan aad ayaa loo baaraa sidoo kale saraakiil badan ayaa laga dilay saacadihii la soo dhaafay taangiyo cusub ayaa laga gubay ciidamada gumeystaha ah ee ku sugan marinka qasa si kastaba ha ahaatee Yahuuda jab xoogan ayaa ka soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka dhaqaalihii aad ayuu u burburay gudaha dalkaasi Yahuuda barnaamijyo ayaa ka socdo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa waxa la leeyahay xilka ka daga oo is-casila waa fashilanteen mucaarad xoogan ayaa ku kacsan gudahooda khilaaf ayaa ka socdo ducadii muslimiinta ayaa ka soo baxday gumeystaha Yahuuda ee gardarrada ku haya marinka qasa fadlan nala joog oo subscribe saar channel kana YouTube ka qaybta Facebook-gana follow soo dheh waa mahadsantiin